subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. مالين أدو قروح بضاني إهيد سيدو كالي ساحبك عزومي ويا حفل دولها حفل دي سائما دي كد فيديو جيمان ديلني وحو يقوي رسوب حبانان كجيوي انكو سوقاذاني انتا سيسو عن وداد جاجان قبطي مركو حانقو عانساني انام كولي حانو فود مات او عمتا كسو إبسانو كد مركا حافل دو كسو لابن ربناو دادا نو وعان ورياضا ماندو عياش اتين عوني سو جيستا قبات كين عوني مركاسان وصوفيرين نما وحي اهاين جان جيستر ووين جاري مذون ويوتين عب سيدها ديما دادا ساحيب كي فرطو كوفي قاي صوبتا او حويري ساحيب نمان كان ونسود دو الجلاين إلا ماش مقايد إلا حد إيه محاسا مينا نكينا نمان كان وحانجا مقايدين أنا كوسي سعونو أو حدر أنا شنقرت كبهو ذا سلامركا ساحيب كي وحويري وددا سانو دو حافدي شوت كاتوا ومارينا أنا كو ودد اسكمارينا نمان كي واوكو أنا ورياضا قبات كينا عونا محايد نيري كالي دقصدا saaxiibkeena wuxuu yiri warso orod nimanka weyn dil rabaan orod ma dhahda anigoo si orday telefoonkayga soo dhacay aabeeyo ah wuxuu yiri wariyada xaafadda ma joogtaan ay ku aaway aabo nimana naciirsanaa albaabka banaankiisa nagu sii suuqiya aabo xaafadda markan soo gaaray aabeeya laabta geliyay aabo niman baa meesha nagu dhibay nagu badbaadi booliiska noogu wac isla markaas booliisa sugeenay daaqadda dhagax lagu soo tuuray yaaba ay tiro waxaan isla markii daaqadda daahan ka fiiday waa warku aanaba nimankii qoriga lagu dheelay cricket iyo wateen booliiskii imaaday wax walba u sheegnay waxay yiraahdeen waan soo qabanaynaa nimanka sam garanaysan ha aabbey maalinta xigtay guriga wuxuu ku xiray CCTV camera hal habeen anigu iska jeefo waxaa dareemay shanqar kadib oon soo kacay waxaan daaray lamshirka waxaaba arkaw qof dhinaca taagan wejigaana aada u xasuustaa wuxuu ahaa ninkii tuuga ahaa warnimo maxaa soo doontay saaxiib aqoon iyo malihidoo ku kala shiidaya waana wiilka dhexda ku jiru ahaa isla marka anigan waa qeeliyey aabbeya soo orday wiilkan feeru ku bilaabay aabeen wuxuu igu yiri waryahe booliis igu wacdaqsan ninkan aniga aqaan shaqadiisa isla markaas anigana booliiskii u wacay ninkiina waa la xiray marka aniga waxaan ku yiri CCTV camera noo xirana bal fiiriya ninka xagguu ka soo galay ilaan albaabada way xirnaayeen ninkan waxaaba la arkay daaqadda inuu ka soo galay isla markaas wuxuu bilaabay inuu qolkayga tartiib ugu dhuunto habeenkaas haddaana soo kacelahaan maxaa igu dhici lahaa garaafahaas madaxa iga dhufan lahaa waxaan ku noolahay dunida meel ka mida sidoo kale waalidiinteydan la joogaa ciidankana waan ka tirsanahay haddaba hal habeen anigii saaxiibkay waa wada fadhinay meeshaan ku qaxweynayna war hoosow iiga waran iyo ninka la yiraahdo darisle samixe darisle horta maxaa ka dhexeeya waana cabsaneen haddaba saaxiibkii wuxuu ku hayay naf jecel hayaa mahar gasho gaariyaana soo hor istaagay gaari cad islaantaanan ku dhex jirtay oo timaa dhuxusha leh ow waa idin salaam dhallinyaro ma jeceshiin shaqo yaroo lacag yar inaad ka shaqaysaan oo lacagteedana iska yar badan tahay haa meeqana siinaysaa hadde mandhocaddii $100 ku siinaynaa boqolka dambana markaa shaqada dhammaysiin okay masaasba anna waxaa isir waa mushaharkaada bil dhan ku shaqayn jirtay waan soo raaca marka gaarigan soo galnay gaarigan haddee wuxuu maraya meel keema ah aadaan u cabsanayn haddaba maalintaas waxaa da-ayay roob aad u daran sidoo kale waa fikirayay keemahana dhex maraynay ugu dambeyn waxaa dhacday islaanta inayna tiraahdo war soo baxa waxaa tiin cunay hooshii way bilaabatay alaabta hoosha lagu qabanayay soo bixisay ow shaqadaanna maxay ahayd oo xilligan soo booday maya $100 idin siinaa anigana waa yaabanaa waxaa islaa taloo maxaa qaldan islaantan way soo baxday waxay soo qaaday box kale waxay tiri or laamiga hoose ku soo aasa
لابقالا ايدن كيغر ديگا او دولار كدب وان صوب بحني انكو آسي انها دي وحي ايا وحاد دارينا وجاريجي انو دخاقا ياب اهد بانو يابناي صوب تو اهلاو دين بقالا دولار حتى ما نهيلين روب كان محاكار جلو او دعايي حدبا چويس كلا ما نهي سنين وحاسا مينان واجران ويني ugu dambeyn saaxiibkay wuxuu yiri war hadda $100 ah haysana waxaan naga aasnayo maan dhacyo nakeena war abdiyo aniga aan ku weydiyey boxkan maxaa ku jiray kula taaneyo ruuxaas lagu ma dirsan nakeenyo aniga xaafada ina aadaa rabay markuu ugu qasbay saaxiibkay wuxuu yiri waa ina fiirina waxa meeshan ku jiro war saaxiibayga daayigada ama baahney aniga madaxaday jeeyay waan kala furay ugu dambeyn waxa uu dhex imaaday farooyin bin aadan weliba suulashii ahaayeen yaab mana isku dhawo suulal yaryar kuwa waaweyn kuwa yaryar waxaa isri ami ciyaal yihiin talo waxaan naxdin islaanta dee dad qalatay ahayd war heedhe saaxiib waxaa helay faraanti dahaba ma qaataniyo ah war adi xoolaa lahayn maxaa u jeceshahay faraantigan wuxuu ku jiray hal suul ka mida marka saaxiibki wuxuu yiri niyo lacag fiicanna ma qaadanna aan qaadanno mahimaya waxaase sameyn faraantigiya la soo baxay ugu dambeyn boxkiina waa aasne bis xaafadda markaa imaaday maalinkii dambe qabow waa i qabtay xanuunna waan ka bixi waaye macnaha malaria igu dhacday saaxiibkii fariin uu isu qoroxu igu yiri war heedhe waxaa igu imaadaa hoteelka xagga ahaa ow saaxiib ii waran waa lagu waayay xaggee ka dhacday niyo hadda waxaad ka soo wareegatay sideed iyo toban bari saaxiibkeena maana arkin hooyadiisa waxay tiri ah wiilkayga uu dhintay waana ka xumahay hooy maxaad ku dhacay wiilkaada markaasi ay tiri maalin buu xaafadda imaaday asagoo qarqaraay kadib bustuu hoos dhex galay ilaa maalinta wixii ka dambeysay maana arkin meeshuu ku dhex dhintay bustaha ha anigana mar walboo ka shallaaya arrintan maalintaas booliiska u sheegi lahaa bokiskaasaana ka dambeeyey io faraantigii uu qaatay dhimashadiisa asxaabay laaga saar waana ku mahadsantiin sheekadan waxay ka dhacday china waxaa jirtay gabar darawal ahayd baabuuri waday kadib nimana foodo ku bilaa waxay ku yidhaahdeen naayahe maandhoocaddii istaaji baska wallaahi mindidanan kugu qaleena waxay shiineysta ah qof walba oo baska ku jirana wuxuu iska dhigaya wax aan arkaynin ninkaasna joornaal buu akhrisanaa duqaana soo istaaga waryaha gabadha maxaa u foodeynayseen maandhocyaasha tiin cune ninkiina suxun bay u dileen mooryaantan tuugada ah baskay istaajiyeen gabadhii timaha ka soo jeedanaayaha kaale maandhocadii markaasi meel la galeen gabadhiina si xuni u farxumeeyeen micnaha way kufsadeen gabadhii dharka dhanay ka jajeexeen maskiin waxay ku yidhaahdeen baska gal qof walbo baska ku jiro khaasatan duqaa soo deji waryaahe baska ka deg dhaqso oo maxaa dhacay saaxiibi ani waxaaba ahaa qofka ku badbaadiyey maxaa kaa qaldanaaday ee naxariisii muuji waryaahe iga bax dhaqso nimankaas waxay yidhaahdeen adoo bixin meeshaan waxba kama qabanayno baskaanna ma dhaqaaqay soco marka wixi meesha ku jira dhanaa soo jiida ninka uu bixi waa waa la soo tuuro war soco waryaa maan dhocyo boorsadaada xuntana qaado wax kaluu sameeyey uu garan waayey baskiina wuu dhaqaaqay ninkaana meel cid loo istaagnaa wuxuu sameeyey uu garan waayey kadib wuxuu arkay baskii luuqa markuu galay baskii uu istaagi waa wuu naxay baska wuxuu ka dhacay buurtaas dheer gabadhan ku talagal ayay baska u riday sababtoo ah waa la farxumeeyey sidoo kale qof walba baska ku jiray wuu dhintay waxaana ka badbaaday ninkii baska laga dejinayay waana qiso xanuun badan oo nagu dhacday God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping on my God.